إنا لله وإنا إليه راجعون مدحوينات جمهورية سومالان موسى بيحي عبدي يسوغو كوها دليا مقعيسا كدولة دا يكا شعبك جمهورية سومالان وحاو دنبال تعسيه ودريا وايالكا وحكرتكا أقويهن كاقويسكا إهلا دا قرابة دا أصحابتا يا شعبك سومالان يوكا بحي ابن حريس تتناكا ورابيه مرحوم أمباسيطور عمر حاج محمود وكو غريو دا مانتا ويتاريخ دوتا هاي صدح دا بيش السقالة لبدا كوني كوبيا لباتكا عاسمة دا سومالان هرقيسا بحانو مدحوينو مرحوم كوسي في si waya araga kana baxay dalka iyo dadka door muhiimana ka soo qaatay nabadayntii iyo dib u dhiskii dalka isagoo laba dal ka soo qaatay xilka safiirnimada jamhuuriyadda Soomaaliya oo fadhiyay sanadkii 1979kii ilaa 2000 dalka Djibouti iyo 2002 ilaa 2004 iyo waa safiirka dal Ethiopia oo fadhiyay Soomaaliya isoo kala madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Bihi Cabdi isagoo ku hadlay magaciisa ka dawladda iyo ka shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu dhanbaal tacsiyo u diray bahda waxbarashada waayeelka wax garadka qoyan gaar ahaan qoyska reer Ciise Cawaale ehelada qaraabada asxaabta iyo shacabiga Soomaaliland oo ka baxay Ibn Xariis Jannaa ka waraabiyay marxuum Professor Usmaan Ciise Cawaale oo shalay taariikhdu ahayd 2/9/2022 lagu aasay caasimadda Soomaaliland Hargeysa waxaanu madaxweynaha marxuumka ku sifayay qoyahan ka baxay dalka iyo dadka kaalin muhiimna ku lahaa dib u dhiskii dalka gaar ahaan dhinaca waxbarashada oo ku jiray muddo 6 sano ah mihnada macallinimo isagoo muddo soo hormuudka kulliyadda waxbarashada jaamacadda Hargeysa waxaanu madaxweynuhu marxuumka Alla uga baryaa inuu naxariista Jannaa ka waraabiyo waxgaradka waayeelka qoyaanka qoyska ehelada qaraabada asxaabta iyo shacabiga Soomaaliland oo ka baxayna sawiriye iimaan saadiq ee ka siiyo Alla maxalle Xamse Muuse Cabdi Xamse Talxa telefishinka madaxa banaan Star Hargeysa hawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ii xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada ii dahab adiga oon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group